بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى أهله وأصحابه أجمعين. دمان شعب وينا الصوماليات ملكستا شوكتان آديات بنين سلامية ولا لها صوماليات ومد الصوماليات وضع دارتي إرديقة يردقا كي يدين تكاد حيسو آديات بنين سلامية ملكستا شوكتان إلهي نوحن دي كبر يا برواقة يا بشبش iyo nolol wanaagsan inaad meel kasta joogtaan aad ku noolaataan inta adduunkani dhanuun u dhacayo inaguna dhinacuun aynu waxa weeye isu raacayno. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Barnaamijka waxaan rabaa inaan galo insha Allah inoo sheer garay barnaamijka u gaarsiiya dhammaan ummada Soomaaliyeed. Anagu waxaan u noolahay dalkayaga iyo dadkayaga iyo diinteeda inaan difaacno. Shakhsi kasta oo Soomaaliya waxa waajib ku ah dalkiisa iyo dadkiisa inuu difaaco wixii wanaagana u sheego wixii xunna uu ka leexiyo. Umru bil macruuf wannahyu cala munkar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo sheegay. Caawa waxaan rabaa horta barnaamijka loo sheergaray gaarsiiya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeedna gaarsiiya oo baraarujiya oo u sheega xaqa iyo baadilku inay cirka iyo dhulku intay isu jiraan. Waxaa la ogayaa Soomaaliye weliba reer Puntland iyo reer Somaliland waxaa la cusboonaysiiyey maanta dagaal hor leh oo la abaabulayo oo olole dagaal ah oo shacabka Soomaaliyeed lagu xasuuqayo. Shacabka Soomaaliyeed ee degan gobollada waqooyi bari iyo gobollada waqooyi galbeed iyo gobollada Sool iyo Sanaag, waqooyi iyo bari shacabka ku nool ayaa la doonayaa in la xasuuqo. Barnaamijkii Cabdi Faaruq iyo Muuse Maadar ayaa mar labaad dib u soo cusboonaysiiyey. Mar labaad ayay soo cusboonaysiiyeen in ummadda Soomaaliyeed la xasuuqo. Waxaanina wuxuu ahaa wax la wada og yahay oo beesha caalam ha dhihin, carab ha dhihin, cajab ha dhihin, cid waliba ay ku tala jirto hubka maanta laysla dhacayana oo ummadda Soomaaliyeed ee reer Sool lagu xasuuqayo, lagu laynayo, ee Garoowe iyo Hargeysa layskaga soo kala duulayo, ee Cabdifaaruqna doonayo inuu cimriga ku dheeraysiistiyo waqtiga, Muuse Maadarna doonaya reer Soomaaliland inuu iskaga gado. Baruurtu orgiga way ka weyn tahay, labadooda qura uma ahay mashruucu waa mashruuc dheer. Maanta marka ummadda Soomaaliyeed wasiirka arrimaha wasiirka warfaafinta ee Puntland iyo wasiirka difaaca ayaa maanta hadlay arrimaha gudaha. Dhanka kale waxaa hadlayay kuwa iyaga la mid ah oo macno badan dhaamin Soomaaliland. Waxay sheegeen in dagaal dhacayo, in hub laysu urursanayo, in lagu duulayo tukaraq, in laascaanood iyo tukaraq iyo gobolka Sool laga dhigi doono dukum daaku. Waxaad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed maalintii dagaalku dhacay Faisal Cali Waraabe iyo Muuse Maadar iyo Cabdi Faaruq iyo weekayaashiisu waxay ku dhawaaqeen shacabka reer Puntland ee ku nool gobollada waqooyi galbeed inay ka soo baxaan Soomaaliland, maadaama Faisal Cali Waraabe uu yiri dadkaas waa in la laaya. Sidoo kale qolada Soomaaliland iyaguna waxay dhaheen shacabka reer Puntland, reer Soomaaliland ee ku nool Puntland weyn iyaguna sida ugu dhaqsaha badan ka soo baxaan. Waxaa la kala kaxaysanaya oo la kala eryanaya shacabkii Soomaaliyeed ayaa la lahaa hebel uu ka soo baxo halkaa, hebel kale halkaa ka soo baxo, cadowba halkaa jooga. Haddaba oromo oo ummadeenni laynaysa oo ummadeenni xasuuqaysa oo ummadeenni dilaysa oo ummadeenni baduugaysa oo ummadeenni dumarkeenni iyo raggeenni laynaysa, horta waxaan halkan uga tacsiyeynayaa wallaahi innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shantii qof ee sida xun loo dilay, ee weliba faamilka qoyska wadahaa, ee adeerka iyo walaalka iyo abtiga isu ahaa, ee oromadu ina gubtay, ina suqaarisay, waxaan leeyahay innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allaha u naxariiso. Waxay ahaayeen shahiid, waxay ahaayeen dad laga gardarnaa, waxay ahaayeen dad xaqdarro lagu dilay, gacan ka xaqdaran baadishay. Ilaahay waxaan uga baryayna jannadii firdowsa in Ilaahay geeyo, jannadii firdowsa in Ilaahay geeyo ayaan uga baryayna. Faatixada Umara waa walaalaheen dulmi baa lagu dilay. Haddaba Soomaaliye, caawa dagaal baa la oogaya. Garoowe iyo Hargeysa ololaha ka socda dagaala, hub baa laysu urursanaya. Abiy Axmed ayaa la weydiisanayaa midba midka kale inuu hub siiyo. Bal hadda caqligeenni iyo garashadeenni iyo dabiirkeenni meelu Soomaaliya maeeg, waxaa hub la weydiisanayaa Abiy Axmed oo waxaa la rabaa hubkaa in lagu laa
shacabka soomaaliyeed ee ku nool waqooyi iyo bari halka oromadii dhinaca kale ay ka leenayso walaalahee soomaali galbeed oo dadkii soomaaliyeed ee baabili iyo mooyaale ku noolaa ay habeen iyo maalin suqaarinayaan oo xasuuqayaan gabal baas baa inoo dumay soomaaliyey gabal baas baa inoo dumay gacanta garabkeena ilaahay ka baxay shaydaan baa ina qaatay diintii waa ka tagnay damiirkii waa ka tagnay iimaankii baynu beelnay ilaahay ma naqaan oo diin garan maysaan oo sharaf ma lihidin oo iimaankii baad sharabaada ka dhigatay waxaad noqoteen qof caabud iyo qabiil caabud asnaam yaryar baa guryaha idiin taalla qof waliba reerkiisa ayuu caabudayaa oo ninka siyaasiga uu sanam yar u haysta eegey bal waxaa naagtaas waxay ku hadlaysa blog baa kule fifa puntland nic loogoo baahnayo meeshan iyo qabyaalad ummadda soomaaliyeed caawa horta ololahaasaa socda ololahaasina wuxuu ku foojignan yahay dagaalkii horena boqolaal dhallinyaraa baa lagu dilay kanna waxaa lagu laynayaa boqolaal dhallinyaraa oo kalaa lagu laynaya oo la rabaa in lagu xasuuqo oo lagu dilo yacni birta dhanna ku gafimaysaan wey hadday soomaaliya gudaheeda tahay iyo hadday dibadda tahay meel aad ku gafaysid haba yaraatee in wiil soomaaliyeed xaqdarro ku dhinto meel uu ku gafaya haba yaraatee ma jirto waa hadday gudaha tahay iyo hadday dibadda tahay waa in al-shabaab laayo waa in muuse maadhar laayo waa in cabdifaaruq laayo waa in magaraysaaye nimankan argagixisadaa lagu shago xabsiyo lagu guro waa in itoobiya iyo magaraysaaye baabili lagu laayo iyo mooyaale iyo soomaali galbeed ayay ummaddii soomaaliyeed u qaybsantay eegi haddaba xaggee laynooga soo dhacay xaggee laynooga soo dhacay oo dhibaatadu inaga haysataa in laysweydiiyo ayaa habboon war xaggee inkaartan inaga haysataa madax ma leenahay majo ma leenahay mas-uul ma leenahay wadaad ma leenahay aqoon-yahan ma leenahay nin wax garada ma leenahay abwaan ma leenahay suugaanyahan ma leenahay fanaan ma leenahay xaggee baynu u badbaadnay dhankee inoo badbaaday gabadhii heestay waxay tidhi bilicdii iyo nasiibkay dhanna u baxsan waayey ummadda soomaaliyeed xagdiinna way u baxsan weyday xag maadina way u baxsan weyday xal odayaal way u baxsan weyday xag aqoon-yahan way u baxsan weyday xag abwaan way baxsan weyday dhan kasta nabar xaqdarra aba inagaga dhacaya sababteedana inagaa leh marka ilaahay aad ka cadhaysiisid oo diinta ka tagtid oo garashadaadu yaraato waa lagu xasuuqaya dowladda soomaaliya iyo annaga muwaadiniinta soomaaliyeed dowladdii soomaaliya waxay garabka saartay cabdifaaruq iyo kuwii la midka ahaa ee maamul goboleedyada haystay dowladdii soomaaliya waxay u dhaga nuglaatay kuwa shacabka soomaaliyeed habeen iyo maalin xasuuqaya ee cabdifaaruq kow ka yahay ee muuse maadhir kow ka yahay ayay u dhaga nuglaatay dowladdii soomaaliyeed waxay garabka saartay madaxweynihii iyo ra-iisal wasaarihii aan noo dhaartay oo aan u ilmaynaynay oo u qaylinaynay oo aanu habeen iyo maalin u taagnayn oo aanu wanaaggooda jeclayn oo aanu lahayn meel ba idin gaarsiinaya waxay garabka saareen kuwii daallimiinta ahaa kuwii ilaahay ka furtay kuwii na xasuuqayey kuwii xoolaha iga cunayey kuwii shacabka soomaaliyeed kale irdhaynayey ayay garabka saareen waxaana idiin daliila oo tusaale idinku furan wasiirkii cabdiraxmaan maxamed cabdixaashi oo ahaa wasiirka kalluumaysiga dowladda soomaaliya dowladda federaalkii soomaaliya oo siday hadalka u dhigaan anigu inkastoo federaalkaaba ka soo horjeedo eegey ayaa wuxuu kansalay oo joojiyey cabdifaaruq mashruuc uu watay oo ahaa mashruuc kalluumaysiga oo thailand maraakiibay leedahay iyo chinese uu ka iibsanayey badda soomaaliya gaar ahaan deegaanada puntland oo sun lagu shubayay qaarkood oo wax walba lagu samaynayay dad aan abeysa badeeda dhaafin xitaa ayaa ayuu siiyey wasiirka kalluumaysigu wuxuu ka saaray wuu ka mamnuucay ra-iisal wasaaru maalintuu yimi deegaanka puntland ayaa cabdifaaruq la shiray cabdifaaruq ayaa la shiray wuxuuna kula shiray nin aan aniga aanan raalli ka ahayn oo aniga iga soo horjeeda oo degaan ahaanna isku degaan nahay ayaa wasiirka kalluumaysiga mashruucayguna ka soo horjeeda isagoo ra-iisal wasaare xasan cali khayre u muuqda qof kaambeyn ku jira sidii nin kaambeyn ku jira isagoo u muuqda ayaa inta qol lala galay wax loo soo yeedhi wabeenadii uu noqday ra-iisal wasaaruhu eegey wasiirkii kalluumaysiga oo maqan ayuu casilay oo weliba wuxuu ku maqan yahay siminaar oo dalka ka maqan buu casilay yuu ku beddelay ina bidhaan oo cabdifaaruq watay oo aanu garanayno
oo laas aanood isagoo nin weyna yimi nin weyn miyiga ka soo galay isagoo nin weyna miyiga ka soo galay ayuu ku bedelay eegay haddaba annagu haddaanu nahay shacabka soomaaliyeed ummadda soomaaliyeed haddaanu nahay godob bay naga gashay dowladdii soomaaliya godob bay ka gashay hooyooyinkii soomaaliyeed godob bay ka gashay kuwii u ooyayey godob bay ka gashay dadka soomaali galbeed lagu laynayo oo aanay hal maalin xitaa ka hadlin eegay hal maalin aanay ka hadlin godob bay ka gashay dowladdii soomaaliyeed madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii waxay noqdeen dad dantooda uun u ka lahaa wuxuu yidhi dhedo roob noqon weyday dhedo roob noqon weyday ma daniyin ma dabagelin in dhaweyd ma daabicin deelleydii maansada mana tumin durbaankan tuugada ku degi jiray dabankiina maan dhigin in dhaweyd ma daabicin deelleydii maansada mana tumin durbaankan tuugada ku degi jiray dabankiina maan dhigin dowladdii soomaaliya ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihiiba waxay noqdeen niman la fil ah cabdi faaruq iyo muuse maadhar iyo axmed madoobe dal iyo dad dhan ummad dhan baa sugaysa ummad dhan waxay ka dhammaan lahtay axmed madoobe waxay ka dhammaan lahtay cabdi faaruq waxay ka dhammaan lahday in wax loo yeedhiyo dadka soomaaliyeed wax ku oranayaan xaaladdu boodharriyow sidaa moodaysid ma aha waxa weeye nimanka waa laga awood badan yahay shacabkii baa la haystaa qabyaalad baa jirtaa ummaddu waa islaysay cabdi faaruq dad baa doortay wallaahi waa been oo billaahi waa been oo tallaahi waa been maalin haddii daacad la helo oo hogaamiye fiican la helo ilaahay baan ku dhaartay cabdi faaruq gelin baa boosta laga saaray ay garow ummaddu dowladnimo ay u bisishaa ummaddu waxay rabtaa dowladnimo waxay rabtaa wax haga dowladnimaduna waxay wax u tahay qofka baahan bay qofkii baahan ayay wax u tahay eegay ummadda soomaaliyeedna maanta waa baahan tahay ummadda soomaaliyeed maanta way xanuunsan tahay ummadda soomaaliyeed maanta fakhri baa haya ummadda soomaaliyeed maanta lugooya haysa waxay u baahan tahay haliyay soomaaliyeed bay u baahan tahay nin shacabka soomaaliyeed u danqada bay u baahan tahay uma baahna madaxweyne iyo ra-iisul wasaare cabdi faaruq iyo kuwa ka liitay daalliminta ee wax aan garashada badan lahayn ee caqliga badan lahayn kuwa u hoganaya kreditkii ummadda soomaaliyeed lahayd shacabkii soomaaliyeed ee reer puntland shacabkii soomaaliyeed ee reer sool shacabkii soomaaliyeed ee reer waqooyi galbeed waxaad dhaafsateen cabdi faaruq iyo muuse maadhar shacabkii koonfureed waxaad dhaafsateen axmed madoobe sharif sakiin baad dhaafsateen taladiina way idinka luntay talana qaadan maysaan caqli iyo garasho aad ummadda soomaaliyeed ku hagtaanna ma lihidin ilaahay mayna dilayaa runina waa run beenina waa been maalin walba gobolka sool baa laysku laayaa dad soomaaliyeed baa la qaxiyaa ummad baa la xasuuqayaa maalin qura ma soo faragelisaan farmaajiyo khayrow maalin qura ma soo faragelisaan kamana hadashaan xaq baadna u leedihiin inaad ka hadashaan xaq baad u leedihiin idinkoo xasaanad insaaran tahay oo mas-uuliyad insaaran tahay oo laydiin dhaariyey ayaanad ka hadlin annagoo shacab ah oo dhallinyaro ah oo waayeel ah ayaanu habeen iyo maalin ka hadlin kuwa idinkii xaqa kulahaana kama hadlaysaan idinkii xaqa xaqu idinku saarnaa ee waajibka idinku haydna kama hadlaysaan eegay kama hadlaysaan wasiirada wasaarad qura oo soomaaliya ka shaqaysaa wallaahi baana u jirin wasaaradda maaliyadda ninkaa odaga oo ordo mahaane wasaarad gaashaandhig baan shaqayn wasaarad warfaafin baan shaqayn wasaarad wacyigelin baan shaqayn wasaarad qorsheyn baan shaqayn cid allaale iyo wasaarad maanta shaqaysa oo ummadda soomaaliyeed wax u qabata wallaahi baana u jirin tii ugu dhoweyd ee wasaaradda barakacayaasha iyo musiibooyinka waa la ogaa wixii ka dhacay dictoresmaryan qaasin waa la ogaa wixii ka dhacay eegay oo dee wixii ka dhacay iyo sidii meel wax u mareen waaba la ogaa waa tan ilaa maanta waxa weeye laga hadlayo xaaladeedu meeshay marayso haddaba la mood noqoso weyday annagu waxaanu idin moodaynay waxaanu idin moodaynay idinka weynay idinkuna haraadi mayno idina sii daba ordi mayno ummadda soomaaliyeed waxaan leeyahay war midnimadeenna iyo garashadeenna iyo caqligeenna siyaasiyaan lagu koobin midnimadeenna iyo dadnimadeenna iyo diinteenna shaqsi soomaaliya oo waxa weeye waajibaadkiisu gudan kari waayey yaan lagu koobin cabdi faaruq dowladda soomaaliya wuxuu ku yidhi waxaad taageertaan kuwa aniga mucaaradka igu ah oo shacabka igu kicinaya heshiisyadii lala galay ayay ka mid ahay
inaad taageertaan kuwa aniga iga soo horjeeda ayaa taageertaan. Aniga Cabdi Faaruq, dagaalka naga dhexeeya waa dagaal ku salaysan waxbaad khaldaysaa ee ka jooji iyo maxaa kaa galay baan isku haysanaa. Aniga shacabka Soomaaliyeed baa mas-uuliyad iga saarantay. Shacabka Soomaaliyeed ayaa aniga mas-uuliyad iga saaran tahay. Waajibaadka igubayaa Cabdi Faaruq wuu gubi waay. Cabdi Faaruq wuxuu yidhi boodheri iyo nimanka aniga iga soo horjeeda dowladda ayaa taageeraysaan oo dacal ku haystaane, bal haddaad doonaysaan inaan idinla shaqeeyo, haddaad doonaysaan in wanaagna dhex maro, cid allaaliya ciddaan diido waynaad diidaan, wasiirkan yidhaahdo casilo waynaad casishaan, qofkan naco waynaad nacdaan. Haddaba digliya kala badan dadweynuhu, annaga dowladda Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayrow, siyaasaddiinna annagu ku dhex milmi mayno, siyaasaddiinna kuma dhex milmayno. Waxa adigu siyaasiya u jeceshahayna aday kuu taallaa. Kan aad Saysaane Axmed Madoobiya adiguna isku macnaatiin maanta, isku darajaatiin, isku caaqli iyo isku garashaatiin, isku damiir baa tihiin. Eegay, wax aad ku kala soocantiin haba yaraatee caawa ma jirto. Haddii xanuunka hooyada Soomaaliyeed ku damiq waayey, haddii gabadha Soomaaliyeed dhibaatada loo geysanayo ku damiq weyday, haddii hooyada oramadu kufsanayso ku damiq weyday, haddii ummadda Soomaaliyeed tukaraaq lagu laynayo ee soo lagu xasuuqayo ku damiq weyday, haddii shacabka Soomaaliyeed reer Puntland xaqoodii la dulminayo ku damiq weyday, haddii kuwa Soomaaliland jooga ee waxa weeye maalin walba la dhibaataynayo ku damiq weyday, adeer haddaba Cabdiweli Gaasna idima dooran, Axmed Madoobena dee siyaasad baad isku haysaan, annaguna siyaasaddiina dhex geli mayno. Hore intaanu idinku taageernay wanaag oo aan lahay war waxbay ka soo raynayaan, warbarey si uu noqon warsaad dambay ka wanaagsanaan way dhaaftay alamtare iyo liilaaf soo dhaaf libaaxi. Tan labaad, Farmaajo iyo Khayrow waxaad taageerteen, Cabdi Faaruq baad iga raacdeen, Cabdi Faaruq ayaad iga raacdeen. Cabdi Faaruq waanu isku hayno, war dadka Soomaaliyeed ha kala goyn, war ummadda Soomaaliyeed u tug, war Ilaahay ka baq ayaad iga raacdeen. Anna waxaan idiin ballan qaadaya, waxaan idiin ballan qaadayaa cid kasta oo idinka lid idinku ah oo cadow idinku ah inaan aniguna saaxiib la noqdo, cid kasta oo idinka soo horjeeda inaan taageero, sababtoo ah aniga abaali ma idin gelin. Aniga ehelkaygii iyo reerkaygii iyo dadkaygii iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed ee baahnayd ayaad ku siidaysaan Cabdi Faaruq, oo aad ku taageerteen wasiiradii xalaashahaba casisheen, kuwii daalimintaaba soo dhaweyteen, wanaaggii baad diideen, sharaftii baad diideen, habeen iyo maalin wanaag iyo geesinimo iyo karti iyo waxa weeye difaac baanu idinla tagnay. Maxaanu idinku difaacayn? Ma isku reer baynu nahay? Ma isku qabiil baynu nahay? Maadeerkay baan dalay? Ma walaalaynu nahay? Ma mas-uuliyad baa iyaki saar? Maxaan idinku difaacay? Eegay, waxaan idinku difaacayay waxay ahayd inaad wanaag noo hor kacdaan. Laanno Xasan Sheikh iyo Cumar Cabdirashiid shalay waxaan uga soo horjeeday ma aha dee nacayb shaqsiyadooda aan u qabaano. Waxaan uga soo horjeeday xumaanta ay sameeyeen. Maanta xumaantaa samaynaysaanna idinku taageeri maayo, cidna igama kiin celin karto. Cid Ilaahay uumay oo iga kiin celin karto dulmigaad lagu samaynaysaan iga kiin difaaci kartaa hay ma jirto. Shalayna anaa idin difaacayay oo waxaan idinku difaacayay wanaag, waxaan idinku difaacayay waxa aan idinka arkay. Maanta xumaanta aad samaynaysaan ad ka joogi weydeenna waan idinkaga hor imanaya. Unsur akhaaka daaliman ow madluuman buu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Walaalkaa gar iyo gardarraba ugu hiili, markuu khaldan yahayna qabo, marka laga gardaran yahayna ka qabo cidda ka gardaran. Had baan shalay idinku hiilinay. Shalay wiilasha jeelasha markaad ka soo daynayseen waa idin garab taagna, markaad hooyooyinka Soomaaliyeed ilmada ka tiraysan waa idin garab taagna. Laakiin siyaasaddiini maanta waad bedeshay. Cid allaaliya ciddiidii la hadasha saasan afka u goosanay, madaaficda goobta waxaan ahayn lama dhacayn. Cid allaaliya ciddii had Soomaali nebi maxamed baan kuuri, oo waxaan kuri dhabarka idin jeedisay oo waxa weeye niyad jabtay oo idin nacdo sida aad doofaarka ugu soo urteen, ayaan kulligood Soomaali maxamed oo dhan intaan sortaaga kuri wax ma idin sheega. Maalinba waa maalinee maanta, maalintaa maanta ah waynaynu geesinimo iyo dhabar adag samayna, dabar adag waynaynu samaynaa. Ka xun baa inagu dhacaya, dhibaataa dhacaysa, waa la isdilayaa oo waa la isburburinayaa oo waa la iscaayayaa oo waa layna mashimayaa. Maanta Soomaaliyey dhabarka aynu adkaysano, maxaan ummadda Soomaaliyeed u hortaagnaa?
waxaan dadka soomaaliyeed ee niyad jabay niyadoodii niyayiradooda u soo celinay wanaag baan idinka filay geesinimaan idinka filay dadnimaan idinka filay garashaan idinku ogaa laakiin waad maydhanteen waad ismasaxdeen brown wash baa laydinku sameeyey annagii dhabarkaad naga jabiseen ummaddii soomaaliyeed ee walaalihiin ahaa ee idin ooyayey ee puntland ku noolaa ee xanuunku laayey ee xirbarar ku dhacay ee cabdifaaruq dhacay ee sharaftoodii dilay ee karaamadoodii dilay iyo kuwii reer sool ee waxa weeye habeenii maalin laisla jiidayey ee idin gabiyeyey oo idin geeraarayey oo idin buraanburayey oo idin jeclaa ayaad dhabarka ka jabiseen dhabarkaad ka jabiseen kuwii soomaali galbeed jiray ayaad niyad jabiseen oramaad nooga hiiliseen wanaaggii iyo sharaftii abaalkii aanu idin galnay iyo sidaanu idin jeclayn sida aanu idinku lisnay nogumaadin hambayn eegi saanu idinku lisnay nooguma hambayn inaad maanta cabdifaaruq naga raacdaan inaad maanta cabdifaaruq naga raacdaan in maanta shacabkii soomaaliyeed reer puntland aad niyad jabisaan inaad mid cadow ah oo aanu iska celinayno oo qori faraarana iskaga hayno cabdifaaruq aniga cid walba wuu ii soo maray cid walba wuu ii soo maray hadday saaxiib tahay iyo hadday tol tahay iyo hadday ehel tahay iyo hadday qaraabo tahay cid walba wuu ii soo maray oo yidhi ninkaa ha layga qabto talow ninkaa ha layga qabto markaan lanoo garnaqayna eegay gartii anigaa ku helay cabdifaaruq waxaan isku haynaa baa yidhi war dalkan iyo dadkan sida ka da war sixirbararka naga da war dollar miyaa maraykan baanu nahay dalka deegaanada puntland dollar baa laga isticmaalaa war sixirbararka naga da war dekadayada ha iibsan war ha isku kaaya dirin war dagaalka naga da war ilaahay ka baq war soomaalinimo inoo jahay war ilaahay baan kugu dhaarshay maanta soomaali waa walaalo oo soomaali way isu baahan tahay cabdifaaruqow waliba markaa cabdiweliyow baan cabdiweliyow ilaahay baan kugu dhaarshay addoon baan kuu noqonaya haddaad ummadda soomaaliyeed isu keento baan kuyidhi dusha iga raro anaa ku ogol halkaa iga bax baan ku yidhi anaa ku ogol laakiin kan muqdisho jooga iyo kan hargeysa jooga iyo kuwa puntland gudaheeda jooga bal walaale war isu keen dadka war ehel iyo qaraabaynu nahay war ilma abti iyo ilmaheedaynu nahay aniga soomaali nebi maxamed reer aan wax ii ahayn oo aan ayeeye aanan kulahayn ama inaabti kulahayn ma jiro eegay inoo sheergaraya barnaamijko gaarsiya kuwa daalimiinta ah ee ummadda soomaaliyeed u haysta inay sidaa u kala xishnaanayso u sheergarayo daaqadaha uga tuura sida jinkeennu ula dagaalamaynaa wallaahi walaalnimadeennu waa muqadas oo jiritaankeennu waa muqadas oo ehelnimadeennu waa muqadas oo islaamnimadeennu waa muqadas oo weligan kala tegmayn eegay waxaa ku yidhi cabdifaaruqo cabdiweligaasow war maxaynu isku haynaa war dadka sida ka daa war inaad wax allaaliya waxaad doontid baan ku siinayaa buu yidhi wax allaale iyo waxaad doontid anaad diyaar kula waana qaadan karay eegay maxaanse ku diiday kuwa social mediaha uga qaydiya ee uga buraanbura ee uga ooya lacag bay qaataan dhaqaalaa la siiyaa damiirkoodii bay iibsadeen diintoodii bay iibsadeen caqligoodii bay iibsadeen garashadoodii bay iibsadeen ehelkoodii bay iibsadeen diin iyo damiir ay leeyihiinna ma jirto aniga qofka bini-aadankaa laba midun baa celisa ama diin baa celisa ama damiir anigu diinna waan leh damiirna waan leh taasaanay celisay aniga oo cabdifaaruq aanu ku kala tagnay anigu wax walba ka heli kara isagoo wax walba diyaari la ah haddaba dowladdii aan sidaa u taageersanay markii dhan walba lasoo maray cabdifaaruq aanu kale haad weynay dowladdii soomaaliya maray ra-iisal wasaarihii buu maray oo madaxweynihii buu maray oo ummaddii soomaaliyeed ee walaalaha ahaa ee wada deganaa ayaa la isku diray sidii in cascali khayre kambeyn ku jiro ayuu garowga tegay afkiisu furtay oday qabyaaladiistaa oo fayrisa gacanta intuu qabsaday buu boqor najaasho tusay maxaa boqor najaasho ka galay xascali khayre boqor najaasho allah u naxariistay boqorkii tigreega ayuu tusay soomaaliya war dalkeennii iyo dadkeennii iyo ummaddeennii iyo diinteenniba baylah bay taagan cabdifaaruq go-aan wuxuu ku gaaray cid allaaliya ciddii ka soo horjeeday maamulkiisa ee oo dowladda soomaaliya taageersanba inuu carqalad geliyo in dowladdii garabka saarto inay tiraahdo cid allaaliya ciddii kaa soo horjeeda waanu la dagaalamayna dowladdu wayna dagaalantay xasan cali khayre wuu ila dagaalamay dadkaygiina dhabarkuu ka jabiyey ummaddii soomaaliyeedaan isu keeniyey inay isagaa kala kaxaynay waxaan rabaa kan hargeysa jooga iyo kan boosaaso jooga inaan walaaleeyo ninka diidan ee ka soo horjeedaana waa cabdifaaruq
عبد حس على خير روا كتاجر فرماش روا كتاجر إيجي مركا إن الله تجعله مصيدة إلى الله تجعله من بلن وحوية إن الله تجعله عدي إيجي علينا هاي وأنا ما تف سنجا صارنا درمان بفوشنا خوب كيقول ويدي نكي أنا جا سومالي محمدي نكي أنا جا إسكيهور تاجلها ودولة دا دولة دي نكي أنا جا إسكيهور تاجلها درمان تصو صار درمان تا صوف صار إلا العدو جيبا تاجرتن كوي دالمين تهابا تاجرتن كوي مدة كلو جوين يبا تاجرتن متشاملة نوديتن شلي أنا جا يدفعني شلي أنا جا يدفعني وواحد نقول كدفاعني دذا نروب مودن دذا بانروب مودي لكن ما أنت سياسة دوت بتشيل سيدا ده برا سياسي يو ودين نيمو مال موضوع مرة قفكو وطني جاي وو وطني نيك السياسي جاي نو السياس نيك وطني جاي وو وطني أنا جو بالسيل يعيرين ويحود حياة يعيد بان وقان نيس هو مالي نيم كجو أنت هاي بانه نن أمدي سجعل بانه نن دت كيسي دل كيسي سجعل بانه نين دينتي سجعل بانه نين سجعل بانه أمضي إذا سوماريه إني مدوبان نين بانه عيد والبه أو كهر تمادا أمضى سوماريه وانا جدي من نمضي ده نك دبي كتبضو قبناه ما يجي نك دبي كتبضو قبناه يا إكرباش كتبضو قبناه ما أنت حصل كي حوالك سرينا وأبكو دونها شكت وحوم بقى أهل كيا تدني كان أفقان إني مدي سو كيد نك أنا يلو كيدا إلى مبدأ أمي سنجاري سي تشيكسيا إنت أود هايسا إلا تشبوتي إلا يسوق درين ولي هاي إسوماري متاي نكاسوماري وراكي نين حيوانا أو دارو دمي أمسن أو هوينما أمسن أو ساغدمي أمسن أو در أمسن أو نيي كبيرات أمسن أنا أكتر شاكا معبي دول كان الله ترى جيبي سبا نوني أربع خدوش طبعا دولة دنا عجا هي كتاي أنت هاي أول با دولة الصومالية حالها هرتوا خسارسين، حس على خيرية فرماشو، شو تاني دي الشقيه، وحير ما تسيق الجلن، ما تسوق الجلن، جونا ما تشرين، قال كاكو تعل بين هاد كلا جوين، جونا ما يدي تشرين، هرت عبد فارق وسيد دقيه، دوني دقيه سات بضاقة بستين، أنا هرت هني الشقيه، دوني دقيه سه، أيه سات بضاقة بستين، خير بطلان، نا عبد فارق وحوهري بيشكوبات سديد ديدا، أيه هرت قابط هذا جلقة صارية. قبت هذا الجمر كاسوك بحياة ما وصلنا غنيو وحبوه هريبة بيش السدادات بن كتشنا سما سجالات يتمناد يكوب يتمناد يلا بيتمناد يكوبات أفر بلاد بروح عادي وهرج أفر بلاد بيح يكذب بينا قبت هذا يكوك بحياة لكن السنة الله دولة دي السنة الله إنه هداد أنيجا أمضي سومالية دي واحد كوسو تيري تعب علي إن أنت كوسو دمني إن أنت كود تكلمي أهمني مال أنا سحّم وعي، أنا كنت قديش وقدي جي، أنا أصوغا شدو روح الرادي، أهاي دوما تيدينا ولا عليه، إن أنتل كي جيتات كي جيت كديكو، هداد ما أنت كنت جا أصوغا دكتين دوكنا، أنت كنت جا أصوغا أتكيستين أتكلا كحيسان، أنت ما أنت عبد فارق نبو تاجرتين، أنت ما أنت دجال كتكرر كده عيا، يدي باتا كده عيا درالي كتين. أدرالي كتير ورماد الله ينسد طلاع يدك يجي طلاع دل يرضى مانتاي محاجر شدي تفافلي محا عقلي جين وضتري حسك إنه ميانو تام نقول تعدي جن هيرك جاري تصوير تميانو وضارك تعدي جن هيرك جاري يتصوير تميانو وضارك لبعض ترى كده عيسى شعبك الصومالي إيه ولا عليه هنا إيه هبني مال الحسوق يو لبعض ترى كده عيسى الدولة الصومالية تاونش أنا مال غرك أورن حتى وريا عنده بوا حبيبير عنده بوا حبين ما نقول عن كورة ورواك حنها وريبي أحمد وتشي ورأبي أحمد وأرامو ومضي ذي ضط كي هلاين أنا ما نقول أورن أو أي داونش هو يدا الناس كلا شري قبل الله كفصني أرام كأوري إن شرتنا قبلها يو كفصني وأنا عد وحكي علني سانج أهم ما نقول به هو ينك سومالي سوشيال ميديا خبر رانيا أي عبد فارق لوتكي ولا يريبودري أنا كعذب وياه دولة دي وأنا إذا كان التاجر أو فنجرية ورا أنا حاجة دولة دول عاكت نقصي سو صار الليسس كان عاكت نقصي سنة نجا سو فجأة إلهي بعنا يا وحنا سيء ده إلهي وحسيء بعنا يو لين كاتشي حاجة ده حنقصي سن دولة ده سو ماريا تاجر تا بودري بعدي كو تاجر تان
waad ugu baritaarteen dowlad maamulkay uu ka soo horjeeda marka laydin leeyahay wariyaha cabdiweli inaanu dadnimo lahayn baan idiin sheegaya cabdifaaruq yahay ninkaa taageerteen dowladii waa ninka keliya iska kicin waayey eegi isagoo ciidan haysta oo dhaqaale haysta oo wax walba haysta oo ummadda soomaaliyeed been u sheegaya oo keligay buu iska kicin waayey bal ka waran sagaal boodari haddii la heli lahaa oo Puntland ka soo bixi lahayd sagaal aniga oo kale ah haddii la heli lahaa oo Puntland kaga soo bixi lahayd ka war keligay buu iska kicin waayey oo meel walba cabaad la wareegaya oo meel walba de xaq baan ku hadlaya cadaalad baan ku hadlaya xaq baan ku hadlaya oo run baan sheegaya oo ummadda reer Puntland oo dhan baa ila safan oo shacabka tabaalaysan oo dhan baa ila safan oo hooyada liidato oo dhan baa ila safan oo dadka waxa weeye Puntland ku dhibaataysan ee cashuurteeda laba gobol iyo badh weeye Puntland afartan wasiir bay leedahay afartan wasiir oo isugu jira wasiir iyo wasiir ku-xigeen lix iyo lixdan baarlamaan bay leedahay boqol iyo afartan agaasi bay leedahay intaasoo oday dhaqameed bay leedahay intaasoo siyaasi hore a bay leedahay intaasoo afmiinshaara bay leedahay intuba waxay dhuuqaan oo cunaan shacabka soomaaliyeed ee masaakiinta islaanta tabaandhada usoo kalahday tabaandhe xabuubta islaanta usoo kalahday aroortii iyadoo markay sidaa u furto yaa wiilka dowladda hoose ee boose jooga ka qaada islaanta yaa keenaya halka haddii kale waa lagu xidhaya saldhiga biyo kulay saldhiga bartamaha la geeya hadday diido garow waana lagu tuntaa wasiiradu kuwa dowladda soomaaliya ku jira wallaahi billaahi tallaahi xaqiiqo jirta wey wasiirada ku jira intooda ugu badan wigla tubataya u baxaysa ka waantowdaya ka warkeentaya maxay xagee dheelkee dheela macaan gabadhee shidan gabdha yaryar oo jiqiiqa mustaqbalkii gabdhaha soomaaliyeed yaa ku cayaaray yaa ku cayaaray mustaqbalkii gabdhaha soomaaliyeed oday daalin oo wasiirasoo kuma cayaarin nin wasiir sheegta baa ku cayaaray tumasho ta ka dhacdaa baaris kama dhacdo muqdisho tan ka dhacday wasiiradu ka sameeyaan baaris kama dhacdo eegi wasiir shaqeeya oo shacabka soomaaliyeed u shaqeeya haddaan been afkayga ka dhowro ninkaa miskiinka ah ee odayga ah ee la yidhaahdo maxaa magaciisa bayle wasiir bayle ninkaasun baa ororda ninkaana waa ninka qasnada haya dhaqaalaha iyo naqnaqyaarimaha bulshada iyo jamciyadda qurumaha ka dhexaysa eegi wallaahi saa ila dagaalanteen baan idinla dagaalamayaa oo billaahi waa idinla dagaalamayaa oo tallaahi waa idinla dagaalamayaa haddaan ilaahay yaab idin keenin oo afarta qablo bala idinka soo gelin maradaan ku jiro nin kuma jiro haddaad aniga kii aan halkaa ku dheganaa oo aan dadkaygii ka hayay aad hooyada iyo reerkay aad maanta ku sii dayseen wariya oo hooyeenka soomaaliyeeda bari iyo nugaal iyo ku nool gaalkacyo boosaaso ku nool aad ku sii dayseen cabdifaaruq oo wasiirkii quree shaqaynayay wasiirkii kalluumeysiga adeer badda sunta lagu shubayo bad soomaaliyeed wey xasan cali khayrow farmaajow haddaad u haysataan cabdiweli inuu leeyahay cabdiweli ma laha ma laha cabdiweli oo waxaa iska leh wiilka gaarisa jooga waxaa iska leh ka muqdisho jooga waxaa iska leh ka burco jooga waxaa iska leh kan hargeysa iyo jigjiga jooga baa iska leh kan baabili lagu dilayo ayaa badda boosaasood leh haddaad wax walba isaga u saxiixdeen wax walba haddaad isaga siiseen eegay inoo sheer garaya barnaamijku maxaa gacmaheeda haysta xanuun iyo xanuunku wada qabyaalada iyo qurinka waa taageertaane iyo inta xun baata sheergarayo gaarsiya tuugada ilaahay ka furatay dalkeena iyo dadkeena weerarisa oramada gaarsiya oo daalimiinta gaarsiya qabyaalada waa taageertaan iyo xanuunka iyo inta xun baa taageertaan oo dulduulisaan oo buunbuunisaan taageera wanaaga oo ilaahay ka baqo wanaaga taageera oo xaqa iyo cadaalada usoo noqdo war aniga been iyo huuhaa wallaahi billaahi tallaahi shacabkaygii aan ku soo tiiriyo tacabeelay war anuu ibnu xalaal baan ninkii xalaal ku dhashay baana xildhiba anuu hooyada naaskeedaan soo nuugi hooyo soomaaliyeed naaskeedaan nuugi oo aabba soomaaliyeed bay dhalay mana ogolaanayo hooyo soomaaliyeed oo dayacan xasan cali khayrow ma ogolaanayo aabba soomaaliyeed oo dayacan farmaajow ma ogolaanayo cabdifaaruq adee nin baa wax laga hayaa nin baa wuxuu yidhi hebelow hebel baa ku caayayay buu magasuyaa walba waysayn markii horeba wanaag nagama dhexayn aniga haddii cabdifaaruq la dagaalamo markii horeba wanaag nagama dhexayn oo waanu shaynay laakiin waxaa fajicisay u noqotay war siyaasadda Puntland deegaankan ka yimi wey kuwa ii soo warramaya waa wasiiro dowladda soomaaliya ku jira oo dowladda Puntland ku jira kuwa aniga ii sheegaya bufiiskii caddaynta i tusaya waa kuwa idinkayna la jooga laakiin xalaala wey kuwa mas-uuliyiina wey
heshiisyada meelaha ku galayseen kuwii fadhiyey wey in aniga lay tashaday in ummadda soomaaliyeed loo tashaday in xitaa cabdisalaan gentleman oo waxaan arkay maanta le dowladda inuu waa taageeraynaa isaga laftirkiisa xitaa loo tashaday oo lagala hadlay afaaraha inaanay gelin dowladdu wixii soomaalilan iyo puntland u dhexeeya cid allaaliya ciddi mucaaradku aana ay soo qabtaan tuqaragna dadka lagu laayo gobolka sool dadka lagu baabiiyo ummadda soomaaliyeed agoon laga dhigo ilaahay baan idinku dhaarshay kolle ilaahay garan maysaan oo anaabaoge ilaahay baan idinku dhaarshay bal intaad in yaroo iimaana iska daydaan low kaana darra darra wax u eeg intaad iska daydaan imisaa ku dhintay tukaraq dagaalkii tukaraq maalinta dhoweyd imisaa ku dhimatay imise gabdho soomaaliyeed baa asay qaaday imise hooyo soomaaliyeed baa goblantay yaa laba cari isma weydiin labo isma weydiin xitaa idimay damqin xanuunka yaa dareemay mataqaana hooyada soomaaliyeed ee garowe iyo laascaanood iyo boosaaso iyo hargeysiyo burco joogtaa dareentay bal islaanta wiilka qura dhashay wuu askariga ahaa ee la kaxeeyey ee furunta la geeyey xabadda lagu dhuftay ee indhalac ka war waa hooyo wiil quray leedahay way indhalaadahay kaasaa u shaqayn jiray kiina xabad baa lagu dhuftay meydkiisa xitaa lama aasina wadar ahaan baa loo aasay saa inta laisugu xaabiyey baa god madow lagu riday dowladda soomaaliyana way daawanaysaa farmaajiya xasan cali khayrana liin bay ku cabayaan fiila soomaaliya iyadoo ay sidaa tahay sanguduul hadduu jiro ninka adiga kula siman mar la sudho tallaabada iyadoo ay sidaa tahay ninka adiga kula siman mar la sudho tallaabada sadkaad adigu leedahay si yaryaanu kula tegin iyadoo ay sidaa tahay baanu taageerin waxaan leenahay warhoy barhay ka soo roonaan war saa dambay fiicnaan war waa la israaci doonaa war adduun waa siyaasad war nimankani imtixaan weeye war naqnaq bay wadaan war soomaaliya oo dhan bay gacanta ku dhigayaan war cabdifaaruq bay khiyaamayn doonaan war shacabka reer puntland bay kasban doonaan war sheergareeya barnaamijko gaarsiiya inaanu soo jeedno ummadda soomaaliyeed gaarsiiya ummadda soomaaliyeed inay soo jeedo gaarsiiya inoo sheergareeyo barnaamijka gaarsiiya kuwa u haysta inaanu bilaa caqli nahay oo bilaa damiir nahay oo bilaa karaamo nahay oo u haysta inaanu iska jibaysan nahay oo u haysta inaanan la socon gaarsiiyo sheergareey maxaa gacmaha idin haysta gacmaha maxaa idin haysta ilaahay gacmaha idinka gooma idin dhaha maxaa gacmaha idin haysta sheergareeyo gaarsiiya bukaan socodkii iyo daalimiinta eegay gabdhihii hooyadii soomaaliya goblan cid isma weydiin cabdifaaruq xabad ma ridin muuse maadhar xabad ma ridin waxa weeye hooyadii ma goblamin caruurtiisa dhibaata kuma dhicin naagtiisu asay ma qaadin wasiir qarjab qarjab ba hadlay haddii dagaalka anagu waa gelayna qolada somalilan ee lasoo weerar waa mashruuci baa lasoo cusboonaysiiyey eeg dhaqaalaa lagu bixinaya mashruuci baa la cusboonaysiiyey wasiirka difaaca miya wasiirka arrimaha gudaha ee puntland wuxuu leeyahy wallaahi waa dagaalamaynaa buu leeyahy dhaaro buqac ka siinaya imisaa markay u laabkacaysa islaamihii singalmaadarka ahaa ee qurbaha ku washay dahabka bixin jiray iyo odayaashii daalimiinta ahaa ee fuulistaanka maraykanka ku cuni jiray iyo ilmo xayawaan oo dhan ba caawa dhinac u qusleeya oo le wallahi waa kaa wasiirkii dhaartay geesi geesi dhalay wallaahi wuu dhaartay haa laakiin waxay ka warlaayihiin hooyada goblanta wallaahi billaahi tallaahi haadi baan maray soomaalidu waxay ku mahmaadaa ninba xadhigii xidho barhkii ku xidhan naagta bixisa dahabka ku bixisa wiil soomaaliyeed inuu ku dhinto oo hooyo soomaaliyeed ku goblanto wallaahi adigana goblankaa waa lagula sugayaa maalin unbaad naxaray xanuunkaad dareemaysaa oo wallaahiya baan ku yidhi xaqu wuu cad yahay maalin unbaad dareemaysaa xanuunka hooyadaasi dareentay maalin unbaad dareemaysaa dhibaatada gabadha soomaaliyeed asayda qaaday naagta dahabkeeda bixinaysa ee cabdifaaruq siinaysoy wallaahi waxaad ogaataa adiguna maalin baad xanuunka iyo asayda dareemaysa aniga iyo dowladda iyo wadaniyiinta soomaaliyeed inaanan naga jabisaan baad damcadeen oo waxaad damcadeen dhabarka inaad naga jabisaan laakiin waxaad ilowdeen waxaad ilowdeen kuwii waxaa soomaalida ku maamadaa nin kuu raray nin aan kuu furidoon yaanu kuu rarin inoo sheergareeya barnaamij inoo sheergareeya barnaamijko gaarsiiya ummadda soomaaliyeed inta xalaashaa daalimiintana u sheega futada dhulkaa ku dhufteen waxay war laadahay ay ka warlaayihiin inaanu geesiyiin nahay inaanu dhabar adag nahay inaan ciidina na liidi karin inaan ciidina na niyad jabin karin war haddaanu niyad jabayno dowladda soomaaliya haddaanu niyad jabayno yaa maalintay idinku adkayd maalintay idinku adkayd ee soomaaliya niyad jabtay ayaanu niyad jabi lahay maalintay idinku adkayd
ee aad qalbi dhagax mishinkii qalbi dhagax ayaanu niyad jabilahay haddaan niyad jabayn muwaadiniinta soomaaliyeed hadday niyad jabayaan wallaahi maalintaas niyad jabilahay oo haddaan anigu niyad jabayo wallaahi maalintaas niyad jabilaha nin kastana taariikhda qoraysa wuxuu galo iyo wuxuu gudo taariikhda qoraysa haddaan anigu nin jilicsanahay oo nin liita ahay oo nin la niyad jabin kara ahay oo nin haddii laysugu tago laga adkaan karo haddaan ahay maalintaas niyad jabi lahaa oon idinka xadi lahaa oon garabkiina ka bixi lahaa oon ummaddeeda garabkeeda ka bixi lahaa oon miskiin noqon lahaa oo qolka soo jeesan lahaa oon qabyaalad ka sheekayn lahaa reer bedlambar maalintaasaan qolka soo ooyi lahaayo qabyaalad iyo niic ka sheekayn lahaa reer tolka inay jeclaan lahaa maalintaasaa reer tolka inay jeclaan lahaa aniguna niyad jabi lahaa laakiin gabay baa waxaa ku jirtay inoo sheergaraya barnaamijka abwaan soomaaliyeed baa wuxuu ku gabiyey ayuxuba turaabka ka badan tirana loo daah haddana tuka haboobayaa toban halweeyaane maxaad iga tiigsataan tiir biraan ahay buu eegey maxaad aniga iga tiigsataan tiir biraan ahay buu haddaba haddii dowladda soomaaliya iyo kuwa daalimiinta ah aynu soo weeraraan wallaahi ayuxuba turaabka ka badan tirana loo daah haddana tuka haboobayaa toban halweeyaane maxaad aniga iga tiigsataan tiir biraan ahay anuu isku filaashan gaaray isku filaasho ayaan waxaan ka gaaray bukaan socod isku filaashan waxaan ka gaaray oday daalina isku filaashan waxaan ka gaaray qabyaalad isku filaashan waxaan ka gaaray nin jeclaysi intaasoo dhanna waxaan uga tanaasulay oo aan ku doortay ummaddayda soomaaliyeed shacabkayga soomaaliyeed inaan weligood aanan garabkooda ka bixin wallaahi midnimaduna weligeed way jiraysaa maanta garhkaasaa ii madow wallaahi hadduu caddaado oo billaahi caddaado xaqan ku taagnaanay inta soomaali sidaa tahayna weligay baanan xiiqayn oo waanan daalayn oo waanan xanuunsanayn oo waanan dhibtoonayn daawac haddaan ahay baan kuwa dagaalamaya haddaan daawac ahay waan dagaalamaya waxaan ku dagaalamayaa xaq waxaan ku dagaalamayaa hooyada soomaaliyeed ilinta inaan ka tiran raba idinkuna waxaa rabtaa inaad ka ohaysiisaan yaa masaakiin caqli ma lihidin inaad ka ohaysiisaan badan rabtaan laakiin anigu waxaan rabaa inaan ilinta ka tiro horena waa uga tiri jiray haddana waa ka tirayaa waana ka tiri doonaa hadday idinka hadday dheeladu iskuukiin fadhido oo aad raaxa ku jirtaan oo cabdifaaruq muufadiisa maraqa ugu jirto oo reer tolkayna qabyaalad la hor ordayaan eegey idinkuna fiilo soomaaliya aad fadhidaan oo aad raaxaysanaysaan yaa hooyada baabili joogta ee mooyaale joogta ee caawaweynta gurigeedii laga saaray roobku ku da'ayo oo oramku dul taagan yahay rasaasta la dhacayo taasaan anigu la xanuun ahay taasaan la xanuun ahay xanuunka haya baana ihaya kamana seexanayo kamana ladayo eegey inoo sheergaraya barnaamijka maxaa gacmaha idaysa mise bukaan socodkaad igu batay sheergaraya barnaamijko gaarsiiya ummadda soomaaliyeed ee xalaasha ah odayaasha soomaaliyeed ee caqliga badan ee garashada badan ee damiir kale iyo hooyooyinka wanaagsan iyo dhallinyarta wanaagsan gaarsiiya kuwa xayawaankana waxaad u sheegtaan inaanu weli soo jeedno jibba dambe inaanala ku khaldayn inaan mar dambe durbaan jaan nala tumayn war waxaa la yidhi dhidarkii jira wuxuu yidhi soomaalidu way mahmaaye badanta waxaa tidhi dhidarku wuxuu yidhaahdaa ilaahay waa la sugaa la sugaa la sugaa wuxuu ku siiyana waa la sugaa haddaba annagu waanu sugnay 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 waxay aanu ka helayna waa sugnay waxaanu ka hadlay in ummadda soomaaliyeed dhabarka laga jabinayo waxaanu ka hadlay maanta in aniga iyo cabdifaaruq aniga keliya maahe shacabkii soomaaliyeed oo dhan in cabdifaaruq laga raacay baanu ka hadlay eegey cabdifaaruq in laga raacay ayaanu shacabkii soomaaliyeed ka hadlay waryaa shacabka reer puntland miyaanay soomaali ahayn ma jaynays baa inoo sheergaraya barnaamijka eegey inoo sheergaraya barnaamijka maxaa gacmaha idin haystaa sheergarayo ummadda soomaaliyeed gaarsiiyey inta caqliga badan ee damiirkoodu nolyay hadday wax ku qaadanayaan oo ay waano wax ku qaadanayaan shacabka reer boosaasood iyo shacabka reer puntland miyaanay soomaali ahayn markaad nagu sii deeseen cabdifaaruq oo maraakiibtii shatigii laga jeexjeexay taylandiskii iyo chinaiskii chinaisku raham ay tahay abeesabadeeda ma dhaafaan oo qabaanqabta ma dhaafaan oo wax arsaanyada ma dhaafaan gebi waddanka o dhan saasa u jirifeen eegey shatigii uu ka jeexay cabdiraxmaan maxamed cabdixaashi ayaad intaad casisheen inaad bidhaan keenteen
بدانا عبد الفاروق با صوت دسي عبد الفاروق نمر اكيد تو مان تسو غري بوتلان سنتي با لو شوبيا رئيس الوزراء ميار نتوغن مرك ما حانو كوغو هيلنا ميار نتوغن حبط ميار نغو دفن ميار شعب كرير بوتلان ودر حسوقن سن با لو دغالن ورشاد خون او هرغها ايان لخ بلود لا دغالمي لخ بلود او دالاتاي او دماتاي ايان لا دغالمي reer boosaaso oo dhan way wada yaqaan warshadaas waa aan warshada harga dadkii ugu tirada badnaa ee sunta kanaacadaasi ceelka ay ka soo cabtay warshada harga sunta jaroomka duumadii dadkii cuntay kanaacadu duumadii ku dhacday hal qof dad dhifa waa ka badbaaday markii la baaray waxa la soo gaadhay in warshada tahay saanu qeylinayay u qeylinayay baalbaabada loo laab waa warshada harga oo sunta jaroomka bal ka waran xasan cali khayrow iyo farmaajo waxaan nagu sideysan maraakiib sunay ka warama maraakiib sunah ayaa nagu sideysin oo dina bidaan u saxiixdeen abdu faaruq u saxiixayo oo abdu faaruq keensaday garow waa timi xasan cali khayro ayaamaad joogtay dhagta wax lagaaga sheegay xamar baad ku noqotay markiiba waxaad cashisay maxamed cabdiraxmaan maxamed cabdixaashi oo wasiirkii diiday waa wasiirkii yidhi warxmu ku sheegay abdu faaruq dee aanu wasiir baan hay شعب كرير بطلان شعب كصومالي بانا بطن له بدا أذوق مليه إيجي بدا أذوق مليه بس ساسا بيها حتى سيف الدين ورا سكتك بيه وشاف دافن إيه قالوا بيري إيه فصح كوف فصح ما يبي رئيس الوزاري ما يبي حمال الله شيء جاي هو تي هو عسل أنا بدام بالك هنا ولما نكو عسل يا ولنا قوي هنا أو وطني أه أنا بدام وأنا قرانه oo waliba reer haday abtinimo noqoto ama in maabtinimo noqoto ina bidhaan baan iga sokaya waa nin dhulbaanta oo maxamuud garaad oo ugaariyahan oo naaliye axmeda oo hooyaday inaadeerkeeda eegay cabdiraxmaan maxay cabdixaashina waa nin cabdi garaada oo qayaada hadday qabyaaladii wax tarayso eegay kanaanu in maabtinahay oo wiil iyo gabar inmaadeer baan la kala dhalay waa nin naaliye axmeda kaasaan u hiilin lahaa ka wadaniga lama rabo midna waan ogaadaano soomaaliye ku naxa ama ku farxa ama jeclaada ama naca qof wadaniya wallaahi billaahi talahayn aan loo baahnay qof ay soomaalinimo ku jirto wallaahi looma baahna wallaahi qof dhiigle looma baahna wallaahi nin ummadda soomaaliyeed ka naxaya waa aniga ha'daydii maray salaad makhrib baan qabaa inaan loo baahnay looma baahna waxaa loo baahan yahay ninba ninku ka xaasisan yahay oo danlaya maanta haddaan laalush qaate daalin ahaan lahaa halkaa madaxabaad saar lahayd oon maalin walba intaan halkaa idiin soo fariisto qabyaalad idinka shakayn lahaa oo maalin walba intaan halkaa idiin soo fariisto aan reerkayga idiin ammaani lahaa oo maalin walba intaan halkaa idiin soo fariisto idinkoo og inaan waxa weeye reerkayga duulinayo baad ammaani lahayd oon dhihi wallahi boodari waa geesi laakiin waxaan ogahay inaad bilaa damiirtiin waxaan ogahay inaad diintuydu ku yartahay waxaan ogahay inaad islaamnimadii ka tagteen eegay waxaan ogahay in xumaanta intiina xuni badan tahay dad fiican baa leedihin soomaalidu ma wada xuma laakiin boqolkiiba sideetan soomaali waa dad xun waan damiir lahay oon garasho lahay intaasaasaan waa dhiraandhiriyey waa wuxuu yidhi haddaan la rogrogin rag baan helin waan idin rogrogay saasaan idiin eegay xaggaan idinka eegay dhinacaanaan idiin rogay sidaanaan idiin eegay kor baan idiin eegay hoos baan idiin eegay waxba idinkuma dhex jiraan sheer garaya barnaamijka waad ku qasb sheer garaya barnaamijka oo ummadda soomaaliyeed ee wanaagga jecel gaarsiiya kuwa xumaanta iyo cufiga iyo qabyaaladda la fadhiya ee caawa garowa ololaha ka wadana olola garowa laga wadaa tolaayey hargeysa waxaa laga wadaa tolaayey oromaana joogta shiikh cabdallah yaa shiikh cabdallah afka carabiga oromaa joogta fii oromo fii oromo hargeysa iyo boosaaso iyagaa hubka isu guranaya tolaayey yaa reer hebelooy tolaayey yaa reer qasaxooy tolaayey yaa reer qurocoy oromaana joogta dadkeenino baabili baa lagu leynaya dowladda soomaaliyana xasan cali khayr iyo farmaajana fiila soomaaliya ay fadhiyaan idinkaa ila dagaalamay wallaahi idinkaa ila dagaalamay oo billaahi idinkaa ila dagaalamay oo cadowga idinkaa iga raacay anna waxaan idiin ballan qaadayaa sidaad cadowga iiga raacdeen inaan aniguna cadowgiina u raaco
oon cadowgiina u noqdo. Tol baan u diidnay, oo mid ehela baan u diidnay, oo mid been noo sheega baan u diidnay, oo mid qabyaalad nagu sheegta baan u diidnay, oo cid walba waanu ka soo horjeesanay. Wanaag baanu idinka filaynay. Maad nooga sokaysaan annaga Soomaalida wada xanuunka ah. Maxaanu idinku qaylinaynay oo idinku dagaalamaynay? Sow ma aha Soomaalinimo iyo aynu wax wada qabsanno oo aynu guulaysanno. Sow ma ahayn haddaad marka waddadii ka leexateen. Allaahuma balaqtu, ilaahuma maqlaysaa. Haddaad waddadii ka leexateen, annagu waa ka leexnay. Haddaad waddadii ka leexateen, anna idinka leexday. Shalayba idinkaa nala socday oo wanaag baan wadnay oo saasaan dardar u wadnay idinkaa waddadii ka leexday. Uufuu bilcahdi innahu caadi kaani mas-uula. Ballankii baad ka baxdeen oo dhaarti baad beeniseen oo ilaahay baad ka furateen oo cillaadna dhigteen. Haddaba ninka ragga ah waa ninkii go'aan leh. Hunnuhunnu iyo niic iyo sheeka jilicsan looma baahna. Saasuun baan idin saddex bilood saasaan idin eegay. War barrey ka fiicnaan, war aftaaxow joog, war badan waa dambaysaa, war maalmihii barh baa haray, war adduun sidan maaha, war waa soo socotaa oo xaggan ka rogay oo xaggan ka rogay oo xaggan ka rogay siiro sinti baa ii soo baxday. Cabdifaaruq aan eryanayo oon saa u eryanayo oo aanay waxba u harin oo aan dhagaha ka garaacay oo ummadda Soomaaliyeed aan leeyahay hayaay war naga soo gaaray. Soo garabka maydan saaray. Sow anigana cadow iga maydan dhigan. Ninkuu yidhi sinaan mayno aadna buri sarayntiisa. Ninkuu yidhi sinaan mayno aadna buri sarayntiisa. Haddaad Cabdifaaruq ka baqdeen, ballan iyo axdi waxaa igu ah inaad anigana iga baqdaan. Isagu baruu tagaya, waxba uma hadhin. Haddaad dhabarkiiga jibiseen oo dagaalkii aan ku jiray aad dhar rasaas dhabarkiigala soo marteen oo aad ii jibiseen Cabdifaaruq, ood ehelkaygii iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo baddaydii sun lagu gurayo oo aad taageerteen dowladdii, wallaahi anigana waxaa igu ballan ah inaan idinla dagaalamo oo sida jinka idinla dagaalamo. Haddaydan wax ka bedelin oo arrinkaa aad samayseen aydan ka noqon oo aydan dhaleecayn oo maraakiibta badda ku jirta ka saarin oo nimanka daalimiinta adkaysteen meesha ka bedelin oo aydan ka hadlin ummadda Soomaaliyeed baabili lagu leynayo mooyaale oramadu waa has. Midda kale Soomaali baa aniga halkaa dhigtay. Ninkan yaa Jawar Maxamed Jawar miyaa la yahdaa ee oramka ah ee aan ka fiicnahay ee aan ka diin fiicnahay ee aan ka nasabiyad fiicnahay ee aan ka aragti fiicnahay ee aan Ilaahay uga dhowahay ee oramka ah ee awoogii la gumaysan jiray ee aniga awoogay qoortiisa u taagi jiray eegay aan Soomaaliga ahay uu isna oramada yahay ayaa maanta iga fiicnaaday. Oroma maanta Maxamed Jawar Jawar Maxamed miyaa laamis Jawaahir Maxamed garabkiisa taaganta Jawar Maxamed garabkiisa taaganta. Laakiin maanta aniga Soomaali garabkayga ma taagna. Soomaali maanta aniga garabkayga ma taagna. Soomaali maanta daalin bay garabkiisa taagan tahay. Dowladdii dhammayd ee aanu waxa weeye rajada ka sugaynay ee aanu lahayn maanta waad guulaysanaysaa ee aan lahaa ummadda Soomaaliyeed bay isu keenaysaa ee aan lahaa waad nasan doontaa Cabdifataaxow ee aan lahaa waad barwaaqoobi doontaan ee aan lahaa al-aqal xitaa. War candhaba waa xubine hablaha Soomaaliyeed ee la kufsanayo iyo kuwa la dilayo iyo kuwa asayda qaadaya iyo hooyada qurbaha joogta uun baa badbaadaya uun bal candhaba waa xubine. War intaasina ha ku badbaado baan islahaa. War hablaha Nigeriyaanka iyo Ghanaiska iyo Burkina Faso iyo Malawi iyo Benin sida haruurka u guranayso war int iyagun baa ku badbaadaya malan. War waxaan lahaa dayac baa laga baxaya. War waxaan lahaa waa la guulaysanaya. War waxaan guntiga dhiisha uga dhigay nin kasta oo daalin ah oo fashilmay inaan la dagaalamo. Inaan difaac u xidho. Inaan layga marin farmaajo iyo khayro iyo dowladda Soomaaliya maanta. Ahay ah Alla maxaan waqti geliyay. Maxaan difaacay. Maxaan dhexda xidhay. Maxaan dhexda u xiranayay u difaacay. Waxay iga ahayd ma hal la guulaysto. War wuxuun ha badbaadeen. War Soomaali baabaaday. Noo sheer garaya barnaamijka. Xumaanta iyo qabyaaladda sheegaysaan iyo dulliga bilaad damiir baatiin.
شرقرية برنامجكو غارسية والله بان ليسكا هارين إنت ويل صومالية نولي هاي والله بان صومالي وضيعمي إيجي شرقرية غارسية ومضى صومالية إيجي وحال الله وحنبا بتبادية وحنبا يدين بتبادية باسلا وفتضى يدوكو نقول فاتي عبد فكي وقول لي تيبين نقول تاقرتي ما يقع عايقة توس وكو نواقية توس بوداري دولاد إذيك هايقو سو عيار سيابوي شارقرايا برنامجك شارقرايا برنامجكو غارسيا عبد الفاروق يو فرماتيا خيرية دولاد دن فديد كا غارسيا يو كو حيوان كاية سومالي ومد سومالية جب كو دي هرات كو دي بقو دوني بوداري باعت تاقرتان بوي أفعاد بوكو يري عبد الفاروق أفعاد بوكو يري بوداري باعت تاقرتان عدة معارض كيوا باعت تاقرتان wasiirada iga soo horjeeda taageertaan halka waxaan ugu hambalyeynaya Cabdiraxmaan wasiir Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi waxaan leeyahay geesi Soomaaliyeed ba tahay insha Allah biidillaahi kariim waan kula soo xiriir doonaa wayno wada hadli doonaa wax badan baad noqotay in wax badan ogbaato geesi dhale baad tahay sidaad ugu heelisay umadaadana Allah kugu heeli sida iyagu uga heeliyeen shacabka Soomaaliyeed Ilaahay ha ugu heeliyo iyagana wuxuu yiri boodari boodari iyo kuwa aniga iga soo horjeeda ee waxa weeye maamulka iga soo horjeeda ayaa dhabarka ku haysan oo fiil la Soomaaliya taageerta afcad buu ku yiri wasiirada aniga qabshaxadayda iyo maraakiibteeda ka soo horjeeda ayaa taageertan buu iga asil buu yiri ninkan iga qawraya Xasan Cali Khayri waxba ma hubsan isagoo aad moodo inuu campaign ku jiro campaign isagoo aad moodo inuu ku jiro أو يابا سكا قيلني قير قيرو وو قيرو قيرو مركو تقي قيرو بان والله بالله تالله بان كوري بيان عسلات وصير كيو مغان وصير كيو مغان بالعسلي وصير كاساني هو يدي ببتبادني ولا الله ببتبادني هو يدي كصومالي ببتبادني كوا قرأ وي بوساسة شو ببتبادني كوا قرأ شو ببتبادني السنة تلوغو شو يبط صومالي مراكب سنة إنه يقو شبطو ما إنه ما عد بكده هانت سنتي لقوش ويبرجي خاب السجاشكي سطح السجاشكي برجي تقال هذا أيام مقدشات تكسر عارية وهبني ما الشعب كله مقدش حوي تبع لا تبع عزيم إيجي هذا بده ولد الصومالي يضع مستقبل كده كوع عيارتي إيجي يضع مستقبل كده كوع عيارتي وحوي أي وحويري سين لو لباحه به هذو صبر نجات شوله سين لو لباحه به haddu sabana gaachoodo seeriga gardub iyo haduu saxda dhirihiis isagoo sad weyn qabin hadii saaid laga doono sambabada iyo feeraha iyo haduu saabka ka higoodo isagoo sad weyn qabin hadii saaid laga doono sarsar waa u banayn jiray halkuu saaro jeen yahay sadqa malaha naftu maalinta saro u qaada sadqa malaha naftu maalinta saro u qaada hadaba idinka libaax meel jiifa oo difaac ku jira oo dalkiisa iyo dadkiisa difaacaya idinka soo doontay idinka waa idinka soo doontay anoo dhabarkeedu ku haya soo dhabarkayga maydan qarin soo dhabarka xabadiga maydan bilaabin hadaba maantay inoo tahay dhabarka soo xabadiga maydan bilaabin sawkii aan la dagaalamay garabka maydan saarin danaystayaal baad wada siyaasi waa siyaasadu baad wada ciyaartay eed ma lihidin ceebna ma lihidin waad siyaasadun baad wada cayaarteen ha dadkan xasuuqaya idinku inay ugu taageera hadii kale sidaa jacayshiin idin fulin maayo kursigiinaad eegateen Xasan Cali Khayri iyo Farmaajo kursigiinaad ay haysateen sawta waxaad aaminteen Cabdi Faaruq inuu xidhi ka qaadi karo ana idin kaga filaa Cabdi Faaruq baruu tagi lahaa saddex bilood baa u dhinaa mid kale wanaagsan baan u keensan lahayn eegay niic looma baahna iyo qabyaalad shargaray barnaamijka naaga yareero niic looma baahna iyo oromo iyo sheeko jilicsan eegay barri buu tagi lahaa adeer mid kale aanu keensan lahayn kaasaana ummada Soomaaliyeed isku xidha marka anigu wanaagii aan ka shaqeynayay ee aan rabay war dhiglay iyo biyo kululayn aan isku xiro eegay jigsiga yar iyo hawl wadaag baan rabaa inaan isku xiro bari burco iyo boosaaso iyo baladweyn aan rabaa inaan isku xiro eegay adaa laakiin diiday maxay heestii maray mursaqaysitay
adaa buuqa samaystay haddana diidaya bulaam adaa idinka buuqa samaystay haddana bulaamka idinka diidan eegi laakiin anuu waxaan idin sheegayaa oo aan idinku celcelinaya kuwa idinka horreeyaana soo maray ummadda soomaaliyeed saasay u nooshahay weligoodna way u noolaanaysaa soomaalina maalin ay noqotoba gacmaha isqabsanaysaa maalin ay noqotoba gacmaha isqabsanaysaa farash khayr qabana ilaahay wuu noo furayaa ragna wuu noo kacayaa haliyeyana waanu leenahay ummadda soomaaliyeedna dhabar ka jabin maysaan intaad horey noo soo jabisay dib noo jabin maysaan eegey sheergaraya barnaamijka horeya oo gaarsiiya inaanu toosnay oo alla fashilmay oo aanu soo kacnay ade eegey maanta waa soo jeednaade eegey maanta waanu soo jeednaa maanta waanu idin aragnay gorayo la eryey la eryey la eryey haad noqon weyd wallaahi gorayo haad noqon weyd sa maradaan idinku asturnay marada ayaanu idinku asturnay maddan wuxuu yidhi gorgoryow daruurtii iyo dabaylaha dhex qaadaa samadaa dusheeniyo halka damacu kaa galo maxay ka hadlaysa halka damacu kaa galo deg degeeda u tagi karaa dunidaan ku noolahay giddigeed ba daawada ase waa ku dirayaa dacwad baan ku farayaa ilaah darajo siiyow ii soo degmaanto in yar daacad ii noqo halka dareenka maqalkiiyo dhagahana ideyso in yar hedha soo dur deellay aan kuu dhigo aan dareersha suugaan degmadaan ka imiya gaarsii dadkaygii ninkii doona deeqsii ninkii diida yeelkii ninkii doona deeqsii ninkii diida yeelkii wallaahi mid diida iyo mid yeelaba soomaali waa mid mid bayna noqonaysa eegey soomaali waa mid mid bayna noqonaysaa shacabka soomaaliyeed waxaan leeyahay ee reer boosaas iyo reer garoowe iyo reer hargeys iyo reer burcow yaan laysku kiindirin mashruucani waa mashruuc socda hooyadii doonaysa in inankeedu goblamo halka ha u dirto naagtii doonaysa inay asay qaadaana ninkeeda halka ha u dirto waa idin ogahay dumarkii soomaaliyeedow bilaa caqli baad noqoteen idinkaa goblama idinkaa asayda qaada idinkaa qaxooti noqda idinkaa dayacma kaamamka yurub idinkaa ka buuxa idinkoo wada singilmaadar ah nin waa daalin nin waa ey nin waa nacas damiir iyo garasho toona male wallaahi carruurtiinayna u socdaan idinkaa laydin xasuuqaya marka la barakaco ee la cararo kuwa ugu liita waa dumarka soomaaliyeed kuwa balash balashtu ka dhammaato wuxuu yidhi candha waraabihii jiray candhadhash candhadhash imisaan ku lahaa candho geel habadsan wallaahi kuwa dayacma ee qaxootiga noqda ee asayda qaada ee uurku ee ilmuhu ka dhaco ee goblama wallahi waa dumarka soomaaliyeed kuwa habeen imaalin cabdifaaruq farmaajo xasan cali khayrine niicda u hayaana waa idinka kuwa maanta tukaraq dahabka ku bixinaya ee hagbadaha ciyaalka halkaa ka qabatay raashinka ilaahay halkaa idin qabay naagaha soomaaliyeedu waa idinka ood ku bixinaysaan cabdifaaruq iyo muusemaa dhar u diraysaan eegey haddaba waxaan lay ummadda soomaaliyeeday halgan baa inoo ballana kacdoon baa inoo ballana aan kala hadlahaynba annaga shakhsiyaad hadday naga adkaan karaan waynu eegaynaa ummadda soomaaliyeed iyo shakhsiyaad baynu soo eegaynaa ummadda soomaaliyeed iyo shakhsiyaad balkeenna adkaada ayaynu eegaynaa dooni sii degaysa dabada qabsateene dooni degaysa weligiin ballaash degaya aftada qabsataan cabdifaaruq soo dabada maydan qabsan bukaan socodow ilmo xayawaanow kuwii liitee bilaa caqliga ahaayow xiniyaa inoo ballana xiniyaa inoo ballana soo bukaan socod iguma taageerin soo cabdifaaruq iguma taageerin soo ma taageerin muuse maadhar tukaraqan laysku laayo soo raalli kama tiidin eegey soo baabiri iyo mooyaale oramo dadkaygu ku layn mayso oo abi axmed xitaa waad ka baqaysaan wariya oramaad ka ba tigreega warbari or wax lisa tigree bay ka baqaan orama xitaad ka baqaysaan ku dhicilaad ma aha inay ku dhici waayeen kursigooda weeye kursigooda ayay eexaynayaan kaasay eexaynayaan anna waxaan eexaynaya ummadda soomaaliyeed soomaalinimaan eexaynayaa hooyada soomaaliyeed baan eexaynayaa
gabadha soomaaliyeed baan eexaynayaa, aabbaha soomaaliyeed baan eexaynayaa. Haddaad idinku nin daalin a kursigiisa aad ku taageeraysaan, anigu idinkaa idin eexaysanayaa inaad dhimataan, inaad dhimataan baan diidayaa, in laydin bahdilaan diidaya. Haddaba waxaan leeyahay isu naalle, hadalba waa wuxuu ka gam ku yahay isu naalle. Ummadda soomaaliyeedna waxaan leeyahay ka hortaga meel kastoo aad ku aragtaan siyaasi daalin ah oo isku gindiraya. Shacabka soomaaliyeed reer sool ee caquubada laga gelayo, ee garow iyo hargeysa ku soo duulayso, ee la xasuuqayo, soomaaliya waad aragtaan. Dowladda soomaaliya raalli bay ka tahay. Itoobiyan iyo abiy axmedna hub buu soo siiyey cabdifaaruq iyo muuse maadhar, shacabka lagu laayo, dadka lagu laayo. Intii hadhayna mooyaane iyo baabili baa lagu laynaya. Ummadda soomaaliyeeday damiir yeesha oo dadnimo yeesha oo diintiina dib u fiiriya oo ilaahay ka baqa, khayr iyo baraka idin ka tagaya meel kastaa joogtaan, ilaahay ha idin guuleeyo. Ummadda soomaaliyeed waa mid, midnimadu waa mid muqadas weeye. Ummadda soomaaliyeed gacmaha isqabsato, waa lama huraan inaynu walaalowno oo gacmaha isqabsanno oo aynu mid quran noqonaa, waa lama huraan. Siyaasiga xun iyo ka fiicaniba waa tegaya, laakiin soomaalinimada iyo dhalashada iyo dhaqanka iyo dhiigga iyo dhulku midna tegi maayo. Eegi, wallaahi mid quraynu nahay, jasad quraynu nahay. Waa dhadhaabo culusoo, waa dhufays cadaawaha lagu dhuun jaraayo, waran caaradhuub oo dhuuriyeyga xabashida nafta dhaafsho weeyaan. Dhaqankeenu iyo diinteennu taasayna walaalaynaysa, iyo DNA-ga isku dhiig baynu nahay. Eegay, shacabka soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, khayr iyo barakaan idinka tegaya, ilaahay ha idinla jiro. Waa laydin dulmiyey, waad dhiban tihiin, ilaahay wuu idin arkaa. Kuwa saa idin gelaynaya rabbi baa maalinta yowmal qiyaama la xisaabtami doonaa. Maalin baa jirta la yidhaahdo yowmal bacad baa jirta, ilaahay hortiisa la taagan yahay oo la dhididsan yahay oo qoraxda la soo dhaweynaya oo miisaanka la saarayo. Aniga iyo cabdifaaruq iyo farmaasi iyo xasan cali khayrana maalintaa ilaahay baanu la hortagaynaa, ilaahay baanu shortaagaynaa, ilaahay baanu shortaagaynaa. Aniga iyo farmaasi iyo xasan cali khayre iyo cabdifaaruq iyo axmed madoobe iyo muuse maadhar kulligeen maalinta yowmal qiyaamaha ilaahay baanu shortaagaynaa. Qof walba miisaan baa la saaraya, nin waliba wuxuu galaa laga goynaya, ifkana garashadaadaa la eegaya, ifkana garashadaadaa la eegayaa, aakhirana wixii aad gashaa lagaa goynaya. Jasad jisadaada lagu siinaya, ama shiikh ahow, ama shariif ahow, ama siyaasi ahow, ama abwaan ahow. Anigu midun baan ka baqaa, midun baan ka baqaa. Waxaan ka baqaa maalinta yowmal qiyaama ilaahay markaan shortaago inuu ilaahay subxaana wa tacaala yidhaahdo xikmad baan ku siiyey, aan cid kale aanan siin. Waxaan kaa dhigay suugaan yahan, waxaan kaa dhigay shaqsi aragti dheer, waxaan kaa dhigay abwaan, waxaan ku siiyey xikmad aan cid kale haysan. Maxaad ugu qabatay ummaddayda? Miyaad isugu dirtay oo qabiil baad u gabayday oo reer baad u gabayday? Maxaad u qabatay dadkayga? Dadkayga maxaad u qabatay? Waa inaan dhahaa oon jawaab helaa wey, waa inaan jawaab u helaa wey. Ma su'aasha maalintaa la weydiinayo waa inaan jawaab u helaa. Ma nin jeclaysi baan lahay? Ma waxaan noqdaa culimada? Culimadu waa saddex baa la yidhi, waa sheekh dowli, sheekh dowli ah, iyo sheekh al-umma, iyo sheekh al-milla. Caalim dee, caalim milla, iyo caalim dowli, iyo caalim ummadeed buu noqdaa. Caalimka ummaddu waxay ummaddu jeceshahay buu sameeyaa. Ummadda sheer garaya barnaamijka gaarsiiya, ummadda soomaaliyeed gaarsiiya, xumaanta iyo qabyaaradda waad sheer garaysaan. Sheer garaya wanaagga faafiya, sheekhow ummadda waxaa la yidhahdo wixii ummaddu jeceshun buu qabtaa. Ummaddu hadday naarta aadayso, naarta ay ka hesho, kalaab ay ka wada hesho, wuu fadwooda. Hadday wanaag jeclaatana wanaag wuu fadwooda, hadday xumaan jeclaatana xumaad. Sheekh al-umma, caalim ummadi, caalim al-umma la yidhahda, caalim al-dawlana waxaa la yidhahdaa ninka dowladda sheekhow ah. Wixii dowladdu jeceshahay oo dowladdu ka hesho oo joyskeeda ayuu qabtaa, ayuu qabtaa. Haddii dowladdu waxaa jeclaato wuu fadwoodaa. Waxaa jira nin la yidhahda caalimul milla oo axadiga ilaahay isaga ka dhexeeya aan iibsan, sababtoo ah haddaad shiikh tahay adiga ilaahay axadi baa idin ka dhexeeya.
هداد أبوان تاي أدي إلهي أحد بين كذا حي هداد مدحوين تاي أدي إلهي أحد بين كذا حي سؤال بالذوي ديني شيخ مرك وناكسني ما يبصر الدين تيسا أبوان كوناكسني ما يبصر سوغان تيسا ما قرضوفا ما صدا ما صفضا ما قلي كرو كما قرابته يلا ما قرضوفا ما صدا ما صفضا ما قلي كرو كما قرابته يلا إيجي sida duulka qaarkii qarash maalinta jira murtidayda uma qubo mana qaato laalush sida duulka qaarkii qarash maalinta jira murtidayda uma qubo mana qaato laalush qareen tuug difaaciye kaba qaad ma noqon karo qoosiga ra kala gala inkastoo qalooc yahay quyarto simooyey qala hadalka uma yari qortaaga kibirkiyo isqaad qaadku ima galo ninna aniga qortay ima taagi karo ninna aniga subakee kibirin karo ninna aniga u jeedkayga ma leexin karo qortaaga kibirkiyo isqaadqaadku ima galo ninna quursi kuma falo saasay tahay anigu ciidna quursi kuma falo eegay ummada Soomaaliyeed markaa waxaan leeyahay ummada Soomaaliyeed waxaan leeyahay war wallahi billahi tallahi weerar baa leenu ku yahay siyaasi waa weerar nagu ah orma weerar nagu ah arab baa weerar nagu ah ajab baa weerar nagu ah eegay sheekh xun baa weerar nagu ah سياسة حبا وير نوا أبوان حبا وير نوا عدو ولا وير بين قط لكن حال الربا إلا دبر هذاكو بر إلا سكديكو الله يسعدك يو أقول تكديش لك ديكو جواني ماذا ديال لقومه هلا ديال لقومه هلا جواني ماذا ولكن شرفتا يا عالم كان برواقا أتسوق هذا رك بعوض صوتين تي رك بيسا أقول صوت دكتي rag bay saawu gudig rag bay oo calanka saawu qarray ay saawu gudig dhigis oo diiday calanka Soomaaliyeed in Habashi taabto eegay haddii mooday aashaqo maalmo qura inuu yahay macnahiisa maad baran in xayawaano haddii aad u haysataan in waxan iska yimaadeen rag baa u soo dhintay eegay rag baa u soo dhintay oo ay ku soo dhigtay anigu wali waan hadlayaa waan ba hadlayaa meel baan fadhiyaayo biyan ba cabaya biyo eegay anu biyan ba abaya ba oo waygaba baqsna ragba dhigbax u dhintay ragba u soo dhigbaxay calankan iyo dalkan anu kaabad baan fadhiyaa beer yar baan ka fadhiyaa gurigeeyii baan tagayaa waan seexanayaa wax baan cunayaa dhibaato ima haysto haraad ima hayo barwaaqan ku jira alxamdulillaah laakiin ragbay ku soo dhigdhigtay ragbay ku dhigdhigtay baan oo calankan iyo dalkan iyo dadka u soo dhintay ninna wuxuu doonayaa ninna wuxuu doonayaa isagoo 4.5 iyo qabiyaalad ku yimi iyo mid ka sii liito Cabdi Faaruq ah oo reerkiisii meel ku xidhay in reer Hebel iyo reer Qasaxiir baa cadawno aynaga ilmaadeera oo isku talbayno waxa ayaa doonaya in ummada Soomaaliyeed ku ciyaaro kaasa doonaya ummada Soomaaliyeed in ku ciyaaro Cabdi Faaruq ayaa doonaya ummada Soomaaliyeed in ku ciyaaro حسن علي خير رأي فرماتشو أو 4.5 كويم إيجي أي دون يوم هذا الصومالين يشرفتو ذي كلامه ذي لا إيجي مصر عنش والله يبان السعوني نمنا إن أنا نظلم كتاجر إنه هدي قرحدو بريك كسب حش قلبيت كده كسب حش قرح هدي قرحدو قلبيت كسب حدو والله بالله تلاه هذه من مري إن أنا نمنا نظلم كتاجر ninna inaana dulmi ku taageerin aabahay haduu yahay wallahi baana dulmi ugu taageerin hadaan dulmi cid ku taageeray maxaan ku haystaa Cabdi Faaruq oo idaba ordayo le warkaale war ilmaadeer baynu nahay war tol baynu nahay warkaale baashaal warkaale raaxayso warkaale lacag qaado sida dadka qaarkood inuu gumeed kaalay noqo lacag qaado eegi kaasan yeeri lahaa laakiin wallahi dhicimays oo billahi dhicimayso ummada Soomaaliyeed in la gumeeyo dadka Soomaaliyeed in la laayo dhiiga iyo shacabka dhiigooda in la cabo xagana waa lagu xasuuqaya xagana cashuurtooda lagu cunaya wallahi ma dhacayso wasiirada Muqdisho joogana dhamaantood wiig la tumatay bay ku jiraan raaxo saasi qaad ugu gurayaan gabdhaha yar ee Soomaaliyeed mustaqbalkooda ay ku ciyaareen wasiir kala hadlaya ma jiro dan guud wallahi baan u jirin siyaasi Soomaaliyeed dan guud kala hadlaya wallahi baan u jirin kulligoodana soo wada tijaabiyay ninka aan u tagay ee intaan garaacay wacay aan kala hadlay dan guud
ايوه لا عايز افتحهم عضو بانت كالا يو امو دلك هاك كالا بطلان كسودي كالا راح يسو انا عن كلاه اللي دن يو ورشد هرقها انشي ده قرر وكتال بان لا وردتك كنسر بكوردي ورنا هذا روك علي حتى طولي ما نلاحظ ورنا هذا روك علي دتك انو ميش جلوان كود ورنا يو ورشد ده ورنا يو كبع عابيري بودري واكو سيدي ابوان نو كالا يو كالا راح يسو ايجي كالي رايسو كالي سكبا شال كالي قيل كالي حمت دولته حكا قبصو تاس والله يقولوا قيامها كنا قالي ورنيا قيامها كنا قالي ورنيا او والله اساس يقولوا وانا مسؤول صوماليه رير بتلان انا وحكلها لي هويدا غرو وجوكتا اي كانسرك لو ريديو يا ويلك غرو وجوغا اي كانسرك لو ريدي ايان كلا هدي انا اسقنا عيد كالي رايسو عبد الفارق هو وهسا السوشيال ميديا وهسا كواس ويهيست ايجي نيع لو ما باهنا نايا نايهان وا شي نيع ده ميلا سوقري نيع لو ما باهنا ايجي امه الصوماليه ما كحلين ور الصوماليه سي عيدنا انو ما مقنا عيلنا انو ما قدنا عيد انو ما غني ما جيرته ما انت قعمها انو قبسنو ما انت عيد انو ما غني ما جيرته قعمها انو قبسنو oromayna weerareysa wala raaxaysanay arabayna weerareysa wala raaxaysanay hooyoyinka soomaaliyeed baad dayacan wala raaxaysanay abdulwaligaas abdifaaruq wuxuu ku socdaa gaari bullet proof ah magaalada boosaasan dadka lagu laaya bullet proof ku socdaa anigu ma heerdan aniga iskale ninkii abdifaaruq taageersan iyo ninkii xayawaan taageersan hudeel kan aniga iskale ma soo gali karo Soomaalinimo wax ka yar kama hadli karo eegi hooyoyinkii baa la leenaya dadkii baa la qarxinaya asxir barar baa dhacay waa raacaysanaya isaga de mukeyfa ku baxaya waxa weeye maalinta dowladnimo laga hadlana wuxuu leeyahay bariga wax leeyno geystay sidii leeyno galay yaan ya wax loo galay Soomaali ma xays ku sameeyay Soomaali askar isbaacsanaysa ayaa islaka ay jiiday eegi niman isbaacsanaya eegi niman isbaacsanaya islaka ay jiiray oo dadka Soomaaliyeed lahayd al umum umada Soomaalida waxa lahayd guul iyo gobnimo ino balana guntiga dhisha laga dhigo ilaahay laga boqo rabbi ha loo noqdo xaq ha loo heli khayr iyo barakadi ka tagaya assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.